assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanto ay ahayd maalintii laba boqol iyo shan iyo lixdanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxeraaleheenni maalinimadii shalay ahaa kumuu ahaa saxaabigii loogu yeeri jiray ninka ugu maskaxda badan carabta waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo maxamed aadan oo isagu noqday qofkii ugu horreeyo komantiba bixiya maxamed aadan waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed o inu u samayno halxiraaleheenna maalnimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa waa maxay waxa qof waliba aanu doonayn inuu haysto islamarkaana aanu doonayn inuu lumiyo fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaabkomentiya mahadsanid madaxweynaha yukraniyiinta faladimir saleski oo qaab fogaan araga kaga qeybgelayey shirka jasiiradda baali ee dalka induniisiya uga furmay labaatanka dala adduunka ugu tunka weyn waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii dowladda ruushka meel looga wada jeensan lahaa laguna khasbi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u joojiso howlgallada kala duwan ee ka wadda gudaha dalka waxa uu sheegay dowladdaasu inay ku xadgudubtay bini-aadanimada maalinbata ka dambaysana ay halkaa ku layso dad rayid oon waxba galabsan waxa uu ka warbixiyey madaxweyne saleski wixii uu kala soo kulmay magaaladii kharisoon ee dhawaantan ciidamada ruushka aysiiskooda uga baxeen waxa uu sheegay gebi ahaanba magaalada inay ciidamada ruushkah burburiyeen koor intaanay ka bixin aanayna kaga tegin halkaa waxay dad ku noolaan karaan waxa uu sheegay inaanay magaaladaasu lahayn biyo gaas koronto sidoo kalena ay burburiyeen guryihii iyo wadooyinkii shirkaa ka furma jasiiradda baale ayaa dalalka ka qaybgelayay intooda badna wada eedeeyeen dowladda ruushka waxaynu ognahay labaatanka dale adduunka ugutunka weyn inay ku jiraan dowlado badan oo reer galbeeda iyo kuwo badan oo iyaga ka amar qaata waxayna dowladaha shirka ka qeybgalayay ka sinaayeen inay eedeeyaan dowladda ruushka balse ma aanay jirin wax go'aana ay ka soo saareen arrintaa marka laga reebo cambaarayntooda iyo inay sheegeen arrintan inay tahay mid wax weyn u dhimaysaa dhaqaalaha adduunka iyo bini'aadamnimadaba waxaa jira dowladdo fara kutiris <muchas> oo ka aamusay arrinta oo ay ka mid ahaayeen dalalka turkiga iyo shiinuhu iyo weliba dalka martida loo yahay ee induniisiya balse dowladaha reer galbeedka ayaa intooda badani ahaa kuwo ka sinaa eedaynta dalka ruushka iyo inay ku sheegaan dowladda ruushku inay tahay mid xadgudubtay balse shirkani daawadayaalma uu lahaa awoodu arrintan wax kaga qaban karo madaxweynaha dalka ruushka faladimir putin ayaan isaguo ka qeybgalayn shirkaa ka furmay jasiiradda baali waxaana uu shirkaa u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda sergey lafrof quraantii sanadka faladimir butin waxa uu sheegay inuu shirka ka qaybgalayo mar madaxweynaha dalka induneisiya joko wadido uu ku soo booqday magaalada moskow xilli dambe se markuu arkay cadaadiska badan ee kaga imanaya dowladaha reer galbeedka madaxweynaha ruushku waxa uu go-aansaday inaanuu shirka iyo shirar badan oo kale uu ballansanaa inuu ka qeybgalo aanuu ka qeybgelin taa beddelkeedana wasiirkiisa arrimaha dibadda uu u adeegsado shirarka wasiirka arimaha dibadda ee dalka ruushka sargey lafrof oo shirkaa ka hadlay waxa uu sheegay ugu horeynba dowladaha reer galbeedka inaan looga baahnayn inay shirkaa kaga hadlaan arrinta yukrain balse looga baahan yahay inay diiradda saaraan baahyaha kale adduunka taasuse ma aanay noqon mid dhacday dowladaha reer galbeedkaana shirka gebigiisaba waxay ka dhigeen shir lagaga hadlaya arrinta dalka yukrain saraakiisha sarsare ciidamada dalka maraykanku waxay aaminsan yihiin kabixitaankii ciidamada ruushka ay ka baxeen magaalada kharison in uu ahaa awaamir ka yimid magaalada mosko balse aanay jirin wax cabsi oo ciidamadii ruushka ahaa ee ku sugnaa magaaladaasu ay ka qabeen ciidamada yukraaniyiinta ah ee maalmihii dhaweyd la sheegayay inay ku wajahan yihiin magaalada waxay sheegeen soddon kun oo ciidana in ka badan oo ruusha inay magaalada ku sugnaayeen ahaana ciidankii rasmiga ahaa ee dalka ruushka waa markii ugu horraysa oo dowladda maraykanku ay qirto in ciidamadii ruushka ahaa ee magaalada kharison iskaga baxay aanay uga bixin cabsi ay ka baqayeen yukraaniyiinta balse ay ahayd istaraatiijiyad dowladda ruushku ay qaadatay awaamiirtaasuna ay ka yimaadeen kriminilka looga arrimiyo dalka dowladda yukrayn waxay sheegtay inay ku mashquulsan yihiin shirkadaheedu sidii ay u samayn lahaayeen gebi ahaanba waxyaabihii dadka bini aadanka nolol maalmeedkooda u fududayn lahaa ee ciidamada ruushku ay meesha ka saareen kuwaasu ay ugu horeeyaan biyaha kurantada kululaynta qashinqaadidda iyo waxyaabaha la midka ah sidoo kale waxaanba jirin lana hadal hayn telefoonadii iyo interneedadii waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba shirkadihii gaaska qaybin jiray cuntada lagu karsado sidoo kale waxaan furnayn makhaayado ay dadku wax ka cunaan waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka yukrain dadyooga iyagu haatan dib ugu noqonaya magaalooyinkii ciidamada ruushka ay ka baxeen inaanay halkaa waxbaba kaga horrayn madaxweynaha yukraaniyiinta oo intii uu ku sugnaa magaalada kharison khudbad u jeediyey ciidamada yukraniyiinta ee halkaa gaaray waxa uu sheegay dowladda yukrainnaana weligeedba nabadgelyada adduunka khatar ku noqon ilaa haatanna waxa uu sheegay siyaasad ahaan in ay diyaar u yihiin nabadgelyo inkastuu ka gaabsaday inuu ciidamada u sheegay inuu diyaar u yahay wada hadallo toosa uu la galo ruushka haddana waxa uu sheegay markasta isaga iyo dowladdiisu iyo garabyada siyaasadduba inay diyaar u yihiin nabadgelyo balse waxaad idinku samaynaysaan ay tahay waajib la idiinka baahnaa dadka yukraniyiintana waxay doonayaan inaad sii wadaan dagaalada una xoraysaan gebi ahaanba dhulka ruushku ka qabsaday khudbadda yarow kooban ee madaxweynuhu u jeediyey ciidamada yukraniyiinta ayaa waxaa ka muuqataa in khilaafu ku kala dhex jiro ciidamada yukraniyiinta iyo siyaasiyiintooda waxaadna dareemaysaa in ciidamadu ay ku eedaynayaan siyaasiyiinta dalka inay ka gaabieyaan tallaabooyin looga baahnaa inay u qaadaan dhanka nabadda kuna noqdaan si shuruur la-aana miisaska wada hadalka maadaama ciidamada yukraniyiintu iyagoo markoodii horeba yaraa qalabka milatari ee haystaanna uuba iska koobnaa haddana ay ahaayeen kuwo sagaalkii bilood o u dambeysay iyagu dagaalamayey daal fara badannina uu ka muuqdo hadalka madaxweynuhuna waxa u akaa miduu iyaga ku dejinayo sidoo kale waxay og yihiin ciidamada yukraniyiinta daawadayaal inaanay iyagu haatan haysan dowlad ankay mushaharaadkooda bixin karta waxa yarow kooban ay helaanna ay yihiin wax dowladaha dibadu ay ugu deeqeen sidoo kale cuntada ee cunaan ayaa la sheegay gebigooduba inay tahay cuntooyin daasada ku jirto dowladaha reer galbeedka u daadiyaan inkastoo cuntadaasu ay tahay mid loogu talagalay ciidamada xilliyada ay dagaalada adag ku jiraan haddana ma aha mid loogu talagalay inay muddo bil ka badan isticmaalaan badanaa cuntooyinka daasadaha ku jira ciidamada waxaa loo daadiyaa muddo maalmo ah oo aan ka badnayn toddoba casho balse yukraniyiintu ma ahan ankey kugu helay cuntooyin fareesha sagaalka bilood oo ay dagaalamayeen golaha loo dhan yahayee qaramada midoobe waxa uu isku raacay in dowladda ruushka dusha laga saaro inay iyadu mas-uul ka ahayd gebi ahaanba dhibaatooyinkii ka dhacay dalka yukrain golaha loo dhan yahay qaramada midoobe ayaa waxa uu yahay gole ay dowlad walbo ka tirsan qaramada midoobe codkeeda dhiiban karto balse maahan gole isagoo awood uu ku fuliyoleh waxa uu go'aan ku gaaro golaha ammaankaee qaramada midoobe ayaa ah halka ay taallo awoodda qaramada midoobay dowladaha yareer ee haatan halkaa ka codeeyeyna ma ah kuwo waxba ka qaadi kara dowladda ruushka sagaalkii bilood ee dagaalku ka socday yukrain waxay ku howlanaayeen codeymo noocyadan oo kala ah mar walbo codeymaha loo gudbiyo golaha ammaankana waxay codka diidmada qayaxana kala kulmayeen dowladda ruushka haatanna codaynta ay codeeyeen waxay maraysaa waddadii ay kuwii hore mareen dowladda maraykanku waxay sheegtay inay cunuqabateyn hor la saartay afar iyo toban qof oo u dhashay dalka ruushka iyo siddeed iyo labaatan shirkadood waxay sheegeen dadyooga iyo shirkadahaasu inay ahaayeen kuwa si toosa ugu lug lahaa dagaalka dalka yukrain dowladda ruushkana u caawinayay si ama si kale ma aanay carabaamin shirkadaha magacyadooda iyo shaqhsiyaadkaba balse waxay soo gudbisay tiradaa guud oo ay maalnimadii maanta hayd ku dartay liiskeed iyo cunaqabateynada ahaa labada sarkaal ee ugu kala sarreeya sirdoonnada dalalka ruushka iyo maraykanka ayaa ku ballamay inay ku kulmaan dalka turkiga maadaama saraakiishan ay yihiin kuwa ugu sarreeya dalalkooda sirdoonka lama sheegin magaalada turkiga ay ku kulmayaan waxayna ahaan doontaa arrintaasu mid sir a oo uu ogaan karo oo keliya sarkaalka sirdoonka ugu sarreeya dalka turkiga balse labadan dowladood ayaa ugu dambaynta go-aansaday inay sirdoomadooda wada kulmaan kana sheekaystaan sidii looga hortegi lahaa dowladda ruushku mustaqbalka inay adeegsato hubkeeda nukliyaerka ah dabcan dowladaha adduunka ayaa daawadayaal warbaahinta beenayn kara qorshayaal waaweyn oo ay damacsan yihiin balse marba haddii saraakiisha ugu saraysa sirdoonnadu ii sor fariistaan maaha kuwo wax isku beenayn karaa dowlad welibana waxay soo bandhigaysaa sirdoonkeedu waxa uu soo ogaaday dowladda kaleo la hadlaysana waxay ku khasban tahay inay arrintaa ka run sheegto tan iyo wixii ka dambeeyey markay ciidamada ruushkaasi kaga baxeen magaalada kharrison waxay dowladaha reer galbeedka wadnaha farta kaga hayeen in dowladda ruushku sababtay ciidamadooda halkaa ugala baxday ay ahayd inay doonayaan inay hub nugliyaaro ku dhuftaan yukrain waana tan keentay haatan inay saraakiishaa sarsare ku kulmaan dalka turkiga inagoo daba joogaynaba labadaa sarkaal iyo waxay is yidhaahdaan haddaba daawadayaal sidaad xogteednaba ku maqlayseen shirka ka furmay jasiiradda maaliya ee dalka induneisiya oo ay ku kulansan yihiin labaatanka dale adduunka ugu tunka weyn ayaa waxaa hareeyey gebiy ahaanba su-aasha dalka yukrain shirka labaatanka dal ee adduunka ugu dadka iyo dhaqaalaha badan ayaa loogu tala galay in lagaga hadlo danaha adduunka sanad walbana hal mar la kulmo wax shaqa ana kuma aanay ahayn arrinta dalka yukrain balse maadaama ururka ay dowladaha reer galbeedka u badan yihiin waxay ka saari waayeen shirka arinta dalka yukrain iyo cambaaraynay cambaaraynayaan dowladda ruushka dowladaha kaleoo reer galbeedka aan ahayn oo shirkaa ku sugnaa inkastoo isku dayeyen in waxyaabo kale laga hadlo haddana ma ahayn kuwo ku guulaystay waxaana jira dowlado badan oo aan reer galbeed ahayn oo ka mida ururkaas balse aan cod weyn lahayn dowladda maraykanka iyo dowladaha reer galbeedkaana uga amarqaata si toosa dalalka ayaynu ka xusi karnaa dalalka koonfurta afrika sacuudi arebiya iyo arjentiin iyo weliba dowlado kale oo la mida kuwa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka sargeylafrof horeba waxaa uga digay dowladaha reer galbeedka ah inay shirkaa keenaan su-aasha yukrain taasuse ma noqon mid hirgasha shirkaasoo dhanna waxaareysay su-aasha yukrain inkastoo shirkani wax go-aan aanu ka soo saari karin arrinta dalka yukrain haddana waa mid ay taageero ku doonanayaan dowladaha reer galbeedka ah iskuna deeyayaan inay ku goodoomiyaan dowladda ruushka madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan oo isaguna ka qeybgalaya shirka waxa uu sheegay inuu xooga saarayo dhanka bini-aadamnimada waxa uu shirkaa ku wargeliyey inaanu marnaba ka daalayn xiriirka uulaleeyahay madaxda dalalka yukrain iyo ruushka uuna sii wadi doono arintaa xooggana uu saarayo maalmaha soo socda sidii dowladda ruushka uu ugu soo celin lahaa heshiiskii qamada dhoofinta yukraniyiinta waxa uu sheegay arrintaasu inay tahay mid diintiisu ay farayso aanuna doonayn inuu ka mid noqdo dowladaha bariga iyo reer galbeedka isku jijiidanaya siyaasad ahaan arrintaa dalka yukrain iyagoo ka eegaya arrimaha danahooda gaarka ah waxa uu sheegay dowladda turkigu inaanay weligeedba taageersanayn hubaynta dowladaha reer galbeedka ay hubeynayaan dowladda yukrain haddii aanay samayn lahayn hubayntaasna waxa uu sheegay dagaalkaasu inuu noqon lahaa mid iska soo idlaada daa wadayaalintaa waxaynu ku soo gabagabeyneynaa xogeanu ka soo rurina wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanta way ahayd maalintii laba boqol iyo shan iyo lixdanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xogea ku soo kordho waxaad kula socon doontaan xogehaena soo socda fadlan muuqaalka lay gareeya sheer gareeyoo la wadaaga asxaabtiina hana ilaawinin alaitina yesheertinu inay noo tahay hadiyadiiyo dhiirigelin qaaliy oo idinka idinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid horey kuu dhaafa ee daawo ku xirnaada kanaalka mahadsanidin